wadada ceel daahir ee ceeriga oo ka tirsan maamulka Puntland. Wadadan ayaa dhex maraysa gobolka Sanaag iyadoona ka soo bilaabanaysa gobolka Bari. Waxaa ka warmay qaar ka mid ah madaxda gacanta ku haysa mashruuca lagu dhisay wadadan. Waxaan taaganahay magaalada ceel daahir oo ah goobta uu mashruuca wadada ceel daahir ceeriga uu ka bilowday. Ujeedada aan u taaganahay waxa ay tahay in wadada ceel daahir ceeriga 10 kilometir ugu horeeyay la xiro, gaadiidkana loo furo wada kale oo 10 kilometir ay maraan. Waxa wax lagu farxa ah oo Ilaahay loogu mahadnaqo ah hindise iyo hami muddo la sugayay maanta rumoobay. Maanta waa maalin weyn insha Allahu. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta isugu dhimaadno ceel daahir ceerigaaba mar labaad. Halkii 6 sano ka hor wadadu ka bilaabatay aan taaganahay, inagoo ka bilaabay dhawajigii labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka. Aadan Yuusuf Barre oo ah injineerka mashruuca iyo Cali Ceelaayo ayaa ka hadlay sida ay wax u socdaan. Maanta waxa aan diyaar insha Allah u nahay oo aan rabnaa in aanu bilowno feyskii labaad ee wadada ceel daahir ceerigaabo 10 kilomitir ugu horeysay. Wadada hadda wada kaleeto oo maxaan ku sheegaa ku meel gaar ah baan gaadiidleyda u sameynay oo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa qolyaha gaadiidleyda inaysan marnaba soo dhex gelin dariiqa inta la sameynayo. Dabadeed maanta wixii ka dambeeya waxay u diyaar garaysnaanaysaa wadadu oo soconaysa sidii laami loo saari lahaa. Waxaa la rabaa in dadka gaadiidleyda ahi wadada kaleeto oo loo sameeyey ay maraan. Wadadan lama rabo dhaawac dambe inuu soo gaaro, waa lagu soo intifaacay intii lagu soo intifaaci karayay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa iyadoo laamiga mooyaane cid mari karta inaanay jirin. Haddii ay dhacdo taasi, cidii marta waxaa la rabaa oon ka codsanaynaa xukuumadda inay wixii dhib ah oo ay geysato iyada la weydiiyo, haddii gaarigiisa qiimihiisa ay noqoto iyo hadday ka badnaataba iyo hadday ka yaraataba. Arrinka kale kule waxaan rajaynaynaa insha Allah wadada kulleyda xilliga laamiga la saarayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaan rajaynaynaa inuu furi doono oo iman doono oo isagu uu mashruucaas bilaabi doono. Dhismaha wadadani ayaa la bilaabay sanadkii 2016. Suleyxa Qasiman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City Muqdisho.